كلام وعن داوود يا الكسود هذا برنامج كقبناها وركع عالم كواسبتي قضبضة عريضي كوجهنا وحكملة وركع جدا بي دجال ككسر على أمريكا قزة سدوا كلا إسرائيل أيا وضد دقين بعن لو كمذا عسبتال هذا أجوا وين خان يونس أيا لوسا ورميا إن إسرائيل أي بيكسنيسو سدوا كلا إسرائيل وحي شيء جسه إن أفرتن أسكري لجدا وعي دجالك جوتوني كلا قسم إسرائيل القدس أيا يجون صابن دقي أصاريه جدا بي أي لا أكتين عيدا كإسرائيل وركن يوريه وركن أي أن يكون بسوا جد بيننا برنامجك سؤال هذا مركز الدعوة ضيع بطه وحين كهر مرينا دجالك كسر على مريكا قزم وحن جوسوا هرمية دجال عروس إنه السعوديين إلى يمانتي يدو مرها قهر كون دجالك ليسكوها بين سدي سجارة دجالك كسر على خان يونس أي واحد لشيء جيا إن ساعد ما ساعد كذا بيسوا سيات كانيو ميلتريك إسرائيل وقيرتي أسكرك يجيريتي يوليبا كوكا قد لاو عميه دقالكن إنتان نوغو دقالي وحان كوهر مرينا فريماه ورئيه دقالك دقالك وحيو قيس وحالا شيغين وكسعوه قلباتك إيا باريغا خان يونس وحان نوغو سوهر ميه إن عيدنك إسرائيل أيو سور تقريل آدهي إني دافان قوبيه أي كسوغنا أيين مارميه لصور نافي تاسي وحا وقوة عن بالي ليهي حوغيقة إسكا عبتا فلسطينيينتا أو جلبك اللابي دولانك عيدنك إسرائيل xogagaska caabita falastiiniinta war ay soo saareen goor dhaweeyto siyaabo kala duwan ayay dagaalkan uga hadlayaan gudoonka saraaya al-Qudus ee ururka jihadul islaami ayaa waxay sheegeen goor dhaweeyto in ay duqeymo la eegteen magaalooyin iyo deegaano ku yaal gudaha Israa'il waxana kamid ah magaalada Ashkelon magaalada Sidriyot Nir'am iyo waliba sidoo kale deegaanada dadka yahuuda la dajiyay ee dhanka waqooyiga ka xiga Mareykanka Qasa لما سو شيغان قصارها كل شيء لكن ورياش اغاس كوسغان waxay soo sheegayaan in la maqlayo qalabka digniinta ka bixiyay gantaalada oo ciidamada Israa'il dadka ay ugu digayaan in ay gabaad ka galaan gantaaladan ay soo ridayaan xogaga iska caabita falastiiniyinta sidoo kale saraaya al-Qudus war ay soo saareen waxay ku sheegeen in askari ka tirsan ciidanka Israa'il ay ku toogteen galbeedka magaalada Khan Yunis kadib markii xubnahooda u arbisan toogashada ay askarigaasi dileen gorsii horeysay oo maanta waxay sidoo kale sheegeen saraaya al-Qudus in Khan Yunis dagaal ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'il dhinacooda Ciisadin al-Qassam garabka hubaysan Hamas ayaguna waxay sheegteen in guri ku yaala galbeedka Khan Yunis ciidanka Israa'il oo ku sugnaa halkaasii ay ku weerareen isla markaasi dhimashada dhaawac ay u geysteen al-Qassam sidoo kale waxay sheegeen in 8 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'il oo lugaynay عفد الشيخ أجلين مجالدة قزة أي كمهرمات الكاسي كل حمري يجي يدقالي هندو ذا وحنا أي شيء جن إن أي كذا جن وحل الدليل يوحل داو عي أسكرتي إسرائيلي أنت القسم سوى كلامات وحي شيء جن إن تانجي كتر سن تانجي ذا عينك إسرائيل مركاف لو يقان أي كوجبين قلبت يا خان يونس يجو أديك سنة يقريها الياسين بقول يشم بنك إسرائيل مركين عاجنه ورد جورن وتكسب حي من ترجع إسرائيل يا وحل وحقيقي إن غانشالله سري أو كتر سنعيدنك إسرائيل إسلام مركاسنا هو قامين إيه قوتة دليل هذا قفاتي وقفاتي عيدنك إسرائيل اللي قدلي دقالك اللعي كونفورت أمريكا قزة سيدو كلب من التريق إسرائيل وحي قرتين صدن يستيد أسكري وكيقال لعو عمي دقال الذي قدن بيه لعي أفر يلواتنك إسرائيل لصوت لهافي تاني وحي كده يغانتهي إن لعو إسرائيل أي قرسنتهي إما كتريدو أي قاريسو لما كنت ضوب بقول أفرتني سديد وحل ليه هاي صدح بقول سجاشن يلي حكم ده استدارك أي ولي كتران صدن يستد كم ده حاله دول ويا عرست هاي بعد غيري إسلا وركة إسرائيل ملترج إسرائيل يا وحي أمر يان ضد بدن وكل قن خان يونس إن كقحان جريه وده إسلا مركة سنة أي بيك صدان مجرد اللي يراهدو الموصاي دعه نك كونفرد مريكة قزة أفين وهل عينك إسرائيل ورجوم جعابه في شاي أندري أي صوبان لغاية قريرد موچيني سادات كان مياشا أي تاين أو قحان سيدا أي كسو حيغاني سو جريرد ليرادة The Times إي إسرائيل كسو بحضا باحتاي لنكا قصارها إي أرمها بنية التنمدة دقال كانها دي أينو إيغنوه وحا كرر ليسا قصارها لنكا لمشادة إي داوعة إي بربورك إي حالد دا أدق إي هايستا داتك فلسطينيينتا أرورك بيش عاسي فلسطينيينتا أي سو ورينيا إن عسبتالك الأمل إكويا لخان يونس غارهان لنكا كونفريد أمريكا قزة ciidanka Israa'il ay ku hayaan baxsi iyo waliba iyadoo halkaas dadka ku jira ee dhaawaca xaalad adag ay ku sugan yihiin sidoo kale
ururku waxa walaac uu ka muujinaya dadka dhaawaca marka laga tago shaqaalaha dhanka caafimaadka kuwaasi oo uu sheegay ururka in noloshooda ay ku jirto halis isla markaasina Israa'il mas'uuliyadda qaadi doonta haddii dadkaasi waxyeello ay soo gaarto wasaaradda caafimaadka ee Qasa iyaduna war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay korortay tirada geerida falastiiniyiinta 24 saac ee la soo dhaafay 19 xasuuq ay Israa'il geysatay sida uu sheegayo mas'uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka Qasa 193 qof ayaa dhintay 377 qofna way dhaawacmeen 24 saac ee la soo dhaafay tani waxay ka macno tahay in geerida falastiiniyiinta tan iyo 7 Oktoobar imika ay gaartay 26,083 qof dhaawaca ayaa imika waxa uu maraya 64,487 qof waxaana la soo sheegayaa xaalad adag inay ka jirto qaybo badan oo ka mid ah Mareykanka Qasa waa tahay haatan waxaan u gudbeynaa warka ku saabsan maxkamadda ICC warka ay soo saartay oo maanta aan ku soo qaadan doono xubinta diblomaasiyadda maxkamadda ICC ayaa go'aan laga sugeeyay go'aankaasna waxa uu ahaa Israa'il in ay ku jirto dambi dagaal Mareykanka Qasa dad badan waxay leeyihiin maxaa bal iska daalinaya Israa'il waxa ay burburisay iyo dadka ay dishay iyo inta ay dhaawacday iyo inta ay qaxisay miyaa noqonayn dambi dagaal laakiin maxkamad markii la isla yimaado maxkamaddu waxay qaadaysaa oo dhageysanaysaa laba dhinac marka waa inay go'aan gaartaa ayaa la leeyahay dadna waxay leeyihiin Israa'il way is difaacaysaa marka maxkamadda go'aankaas gaareysa haddaba marka 17-kii qaadi ee ka tirsanaa maxkamaddan ayaa shiray ilaa iyo in muddo tan iyo markii 17-kii iyo 20-kii bishan maxkamaddu ay dhageysatay kiiskii ka imaanayay Koonfur Afrika Israa'il ku eedeenayay dambiyada dagaal iyo isdifaacidi wixii intaa ka dambeeyay maxkamaddu waxay ku jirtay dood haddaba inta badan 15-16 garsoore mararka qaarkood ayaa isku raacayay go'aankii ay gaareen maxkamaddu marka qodob qodob baa loo fiirinayaa horta arrinta ugu muhiimsan waxay tahay maxkamaddu inay go'aankan baqaaday inay dacwadan dhageysatay inay go'aankan gaartay waxa la leeyahay wax weyn ayuu yahay falastiiniyiinta maxkamaddu waxay horta cadeysay marka ugu horeysa in ay geli karto dacwadan xaqna ay u leedahay waxay kaloo soo saartay in Israa'il loo baahan yahay in ay ka fogaato ama joojiso ama aysan ku dhaqaaqin ficil gumaad ah maxkamaddu sidoo kale waxay aamartay Israa'il inay u ogolaato Mareykanka Qasa arrimaha gargaarka wax kastoo gargaar u socda Mareykanka Qasa mahor istaagirtid baa la yiri maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka labaad ee ku aadan xeerka gumaadka waxaa la yiri Israa'il waa inay qaadaa tilaabo kasta oo ciidankeeda ka ilaalinaysa inay ku kacaan gumaad waxa la yiri waxaa ka saaray Israa'il waajib in ay ka hortagto dilka barakicinta qixinta iyo arrimaha kale ee lidiga ku habnaadatinimada marka halkan markii ay fasireen dadka qaanuunka yaqaan horta maxkamaddu maysan amrin Israa'il dagaalka inay joojiso laakiin marba hadduu meesha ay soo gashay Israa'il waa inay ilaalisaa ciidankeeda inaysan samaynin dambiyo dagaal waxay ka dhigan tahay in arrintan si socon karto marka waxa dhici karta marka in la isla aado maxkamadda ICC ICJ weetan waa maxkamadda cadaaladda laakiin waxa la isla aadi karaa maxkamadda dambiyada dagaalka dad badan marka waxay leeyihiin Israa'il mar horeba samaysay dambi dagaal maxaa loo leeyahay hadda ha samaynin laakiin arrintan marka laga fiirsho sida Israa'il ay u carootay go'aankan iyo sida ay u soo dhaweeyeen Koonfur Afrika iyo Iran iyo Turkiga iyo Falastiiniyiinta iyo Hamasba waxa la leeyahay waa go'aan u fiican dadka Falastiiniyiinta marka laba arrimood baa laga fiirinayaa mar waxay tahay wadamadii taageerayay Israa'il ha noqoto Mareykanka ha noqoto Britain Jarmalka iyo wadamada kale ee reer galbeedka waxa la leeyahay hadda waxaa rabaa inay isku fiirshaan muraayada oo ay qiimeeyaan waxay sheegi jireen oo ahaa dambiyada dagaal iyo gumaadka adduunka waa in laga ilaaliyo marka hadda waxa la leeyahay marka Israa'il taageeradeedii ayaa hoos u dhici doonta albaab kaleena furaysa maxkamaddan oo ah in la isla aado maxkamadda weyn ee dambiyada dagaalka ee ICC tan waa ICJ saa sheegay marka taas ayaa waxa laga yaabaa marka inay furto albaab kale Israa'il marka la fiirsho ra'iisul wasaaruhu wuu hadlay wuxuu leeyahay annagu xaqba inuu leenahay inaan isdifaacno laakiin meel waxaa jirta laga fiirsho sadarada hadalka wasiirka amniga qaranka Israa'il Itamar Ben-Gvir waa nin aad iyo aad u xaq jir ah wuxuu ku eedeeyay maxkamadda ICJ inay nacabtahay dadka yuhuudda marka halkaas waxba ka baxay marka Koonfur Afrika marka madaxweynaha uu hadlay Cyril Ramaphosa
wuxuu yiri waa soo dhaweynayna go'aanka laakiin waxa fiicnaan lahayd maxkamaddu inay amarto Israa'il dagaalka inay joojiso Israa'il marka waxa la amray in waxaan lagu eedeenayo inay kaga soo jawaabto muddo bil ah wixii wararka ay ku soo kordhay arrimahan barnaamijyadeena soo socda ayaan idin kugu soo gudbin doonaa hadii aad la idin waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.